مشرح الديبان عبد الرحمن عثمان دير قادو كشرح عن الديبان نضاق قولها وكيل دا سومالي لاني قبل كسناق وقطر تميا اياها بينكي حالي مناسبات بلارانو كشاعين ايه الديبان نمدي ساكو قبتي خول كماهوراني مقالة عير قابو مناسبات دانو اهيد ميسيوين لوسو اغا سيما ايا وحكا سو قيب قلي مدح داقاميه دو ضيال وحقر دا قون يهن هاوين يدل يرتي ربضان وقورينا وحا هالكاسي كهاد لي ميد كميدا كسو قيب قلا ياشي مناسبة دان وبلشادة وشيقا يقفكو يهي مشرع عبد حكيم ديرقاد ان عبد اسمه إبراهيم او اه نين اه محام كنادا اهرير عارقابو ان او اه نين دان يرا اه عبد اسمه إبراهيم وحكودا ميستي وحبار الشديسة هو سد حم مقالة هرقيسة كد دوكسيجي سسرا وحكودا ميستي مقالة مدرسة دوكسيجي بدأ فرصنا دكان تشامعة وحكودا ميستي حلية دي أي نصون نغني أي تشامعة وحكودا ميستي وانشندر عدي عثمان إبراهيم وحن كوسو دوينا قام فرن sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysaga kala dambeeyay xubnaha isugu jira uqaal salaadiin haween dhalinyaro iyo marti sharafti halkaasi ka soo qayb gashay oo si weyn u taageeray una soo dhaweeyay musharaxnimada Cabdi Xakiim Cismaan Deragaad Cabdi Cismaan xildhibaan Cabdi Cismaan Deragaad runtii anagu rag saaxiibo baan ahayn waa nin u qalma masuuliyadan ayaanana waa ku taageeray markii dhalinyarada la eegay oo la soo qorsheeyay waxaan isla garanay Cabdi Cismaan nin u qalma inuu yahay xildhibaan ban aanu tala ku gaadnay waayeel iyo dhalinyaro Cismaan Deragaad oo musharaxa waxaanu ku soo dhoweyneyna qalbad furan anaguna waa ku hambalyeeyneyna musharaxnimadiisa waxaan leeyahay war waxa wax doortaa waa dumarkii dhalinyarada aynu doorano ninka dhalinyarada dhalinyarada oo lacagteena siino kulli cadaalad baa laga doonayaa inaad dadka ku wado waxa jira cad oo cad uga u noolow ha ciirsana saacad ka hadaya misana ha u noqon adoon cada kuwaan ceebtaada raadin kuwaan kuwii curad ku hibeeya bulshada ku noqota ciirsi inaga odayna hadeerba waynu nimi waynu soo ajiibna barina insha Allah waxaan ka baryayaa inaadin baritoona codka siisan wuxuu cabdi u baahay waa cod xidid iyo xigaalba waynu joognaa ilaahay waxaan u baryayaa inaynu wasdiro adan abdu soo dhaweynayna gamca furan baan soo dhaweynayna dhalinyaro iyo haweena waxaan doonayaa cabd sida aynu caaway isugu nimi inaynu maanta ku xigtana aynu ka sii badnaano qof walba qof wacyi galiyo salaam halkan waxaan si fiican ugu soo dhaweynayaa Cabdi Cismaan oo ah musharax u taagan golaha baarlamaanka Cabdi Cismaan oo hanan kara waxa laalay iyo wixii gobolku u baahan yahay inuu ka qabanayo Cabdi ayuu baaroonayaa sidii ay dadkii ka horeeyay dumar barahay yaadeen aweeye xilkaa lagu saaray Allah ku fududeeyo dadka gabagabadii munaasibadana waxa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Cabdi Xakiim Cismaan Deraga oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan waxaan ka muujinayay hankayga siyaasiga ah ee ah inaan isu sharaxo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad idinka codsanayaa codbixinta waxa ka horeeya kaarka diiwaangelinta inaan marka hore isdiiwaan gelisaan kuna wacyi gelisaan bulshada inta halkan fadhida iyo inta naga maqanba inay isdiiwaan geliyaan bacda diiwaangelinta waxaan idinka codsanayaa oo aan marti idinka ahay inaan codkiina siisaan marka waad iyo mar labaad waad idinku xulayaa waan idin salaamayaa Cabdi Raxmaan Axmed Ilisar Star TV magaalada Ceyrgabo.